بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته meel kastaad joogtaan waa axad 18 bisha May sanadka 2025 kusoo dhawaada warbixin gaar ah oo diirada ku saaran warar ila kala duwan ka soo baxay oo la xiriira in la helay meydka Maxamed Sinwar mid ka mid ah hogaamiyaashii ugu muhiimsanaa ee ururka Hamas intaan ku jirnaa warbixintan ayaad maqli doontaa dhammaan wararka soo baxaya ee la xiriira in la helay meydka Maxamed Sinwar kadib markii toddobaadkii hore ay Israel duqeysay goob ay sheegtay inuu ku sugnaa intaanu ku jirna warbixintan ayaad heli doontaa wax kasta oo la xiriira warbixinada soo baxay balse intaanu guda galin waxaan kaa codsanay inaad kusoo biirtay kanaalkan YouTube ee Imaan Jaamac oo ku siinaya macluumaadka iyo falanqaynta wararkii ugu waaweyn caalamka isla xilliga dhacayaan marka la soo dhawaada ila kala duwan ayaa ku waramaya in la helay meydka Maxamed Sinwar mid ka mid ah hogaamiyaasha ugu muhiimsanaa ee ururka Hamas tani oo ka dhigan warkii aan u wanaagsaneyn ururka Hamas marka laga hadlayo saameynta uu Maxamed Sinwar ku dhaxlahaa ururka kanaalka Sacuudiga ka soo baxa ama shabakada wararka Sacuudiga Al Hataad ayaa noqotay goobtii ugu horeysay ee maanta soo bandhigtay in meydka Maxamed Sinwar oo ahaa taliyihii garabka military ururka Hamas ee Izidin al-Qassam in laga helay god ku yaala Khan Yunis oo ka tirsan koonfurta marinka Gaza halkaas oo la sheegay in lagu beegsaday usbuucii hore bombooyin aad u culus oo dhulka hoostiisa ku qarxa oo in ka badan 10 tan ay mid kasta oo kamid ah ay ka koobneed weerarka Israel ay ka geysatay Khan Yunis ayaa dhacay toddobaadkii hore markaas oo Israel ay sheegtay inay ka warheshay dhaqdhaqaaq ama ay hesho xog sirdoon oo degdeg ah taasina ay ku qasabtay inay duulaan balaaran ku qaadaan Khan Yunis gaar ahaana goobta uu ku yaallay isbitaalka Yurub ee koonfurta marinka Gaza weerarka ayaa soo muujiyay in Israel ay masaafo ka badan 700 oo mitir inay ku dhufatay bombooyin aad u culus taasi oo la macna in Israel ay doonayso in cid kasta oo goobtaasi ku sugan inaysan badbaadin sida warbixinta kanaalkan ka soo baxa Sacuudiga Al Hataad hadda uu ku waramayo meydka Maxamed Sinwar sidoo kale waxaa la helay ilaa iyo 10 kamid ah kaaliyaashiisa oo ay sheegeen inay kamid ahaayeen xubnaha muhiimka ah ee howlgelinta ururka Hamas isla warbixintan ayaa lagu sheegay inay jiraan cadeymo muujinaya in taliyaha guutada Rafah ee garabka military ururka Hamas Maxamed Shabana in isagana lagu dilay weerarkaas intuu socday balse ilaa iyo hadda ma jiro wax war oo ka soo baxay ururka Hamas duqeymahan aadka u cuslaa ayaa dhacay talaadadii toddobaadkii hore markaas oo mar qura laga wada helay qaraxyo waaweyn iyo burbur ka dhacaya Khan Yunis oo ka tirsan koonfurta marinka Gaza weerarkan ayaana ka dhacay dhisme ay Israel ku sheegtay inuu ku hoos yaalo isbitaalka Yurub halkaas oo ay sheegeen in rumaysan yihiin in uu xarun howlgelin ku lahaa Maxamed Sinwar ciidanka Israel ayaa markii dambe dhowr duqeymood ka geystay aagaas iyagoo isku dayay inay ka hortagaan cid kasta oo goobtaasi ku sugan inaysan ka bixin Maxamed Sinwar taariikh ahaan waxaa loo arkaa inuu ka mid ahaa xubnaha ugu muhiimsan sabab la xiriirta waxa uu leeyahay fikradaha ugu adag ee ururka Hamas ka dhigay urur xoogan oo ka hor yimaada nidaamka Israel iyo xulafadooda Mareykanka iyo reer galbeedku ay ugu horeeyaan ee taageeraha Israel waa walaalka Yahya Sinwar oo isna ka mid ah xubnaha ugu muhiimsan ee ururka Hamas balse marka la tixraaco Maxamed Sinwar waxa uu ku gaar lahaa hal abuurka iyo dhismaha ururka waxa la xasuustaa inuu ahaa cid ay ka soo maaxatay fikradda godadka aadka u adag ee ururka Hamas ay ku leeyihiin marinka Gaza kuwaasoo suurageliyay in ka badan 2 sano inay ku hayaan maxaabiis ay ka soo qabsadeen Israel ay ku guuldareysatay inay gudaha u gasho balse dilka hadda iyo meydka la sheegay in Israel ay heshay ee Maxamed Sinwar ayaa siinaysa Israel mid ka mid ah howlgallada ugu muhiimsanaa oo ay uga hortagtay ururka Hamas dhaqdhaqaaqa sirdoon iyo xogta sirdoon ay heshay haddii dhinaca Hamas laga xaqiijiyo waxay ka dhigan tahay xogtii sirdoon ee ugu muhiimsanayd ee Israel oo ay ka helayso inay beegsato hoggaanka ururka Hamas gaar ahaan xubnaha ugu muhiimsan Maxamed Sinwar hadda waxaa loo arkay xubinta ugu muhiimsan ee ururka Hamas ee ku sugan gudaha marinka Gaza marka loo eego khibradiisa iyo hal-abuurkiisa howlgelin wuxuu gacanta ku hayay feelasha maxaabiista Israel ee gacanta ay ku hayaan ururka Hamas sidoo kalena wuxuu hogaaminayay go'aamada looga jawaabayo walxaajood kasta oo lagu sii deynayo maxaabiista Israel sidoo kale Maxamed Sinwar wuxuu ahaa cid la aaminsan yahay in xogta ugu dheer ee la xiriirta dhammaan godadka ay Hamas ku leedahay gudaha marinka Gaza inuu ahaa cid gacanta ku haysa sidoo kale dilkan wuxuu yimid iyadoo Israel bishii July ee sanadkii hore ay sidoo kale u dishay Maxamed Dayf oo isna kamid ah xubnaha ugu muhiimsan ee ururka gaar ahaan wuxuu markaa hogaaminayay qaybta military ee ururka Hamas ee Izidin al-Qassam intaa wixii ka dambeeyay Maxamed Sinwar ayaa ahaa cid hogaaminaysay guutooyinka hubeysan ee ururka Hamas sidoo kale Maxamed Sinwar
wuxuu lahaa go'aamada la xiriira wadxaajoodiyada ku saabsan sii deynta maxaabiista. marka laga soo tagay in warbixintana ay baahisay warbaahin Sacuudiga laga leeyahay, sidoo kalena wakaalada wararka Turkiga ee Anadolu ayaa ka soo xigtay warbaahintii guud ee Israel ee Kan in meydka Sinwar iyo 10 kale oo kamid ah kaliyaashiisa laga helay god ku yaala Khan Yunis oo ka tirsan koonfurta marinka Gaza. warbaahinta Israel ayaa dhinaceeda ku waramaysa in Sinwar dhowr taliye oo ka tirsan ururka Hamas in lagu dilay duqeymaha cirka ee talaadadii Israel ka geysatay goob dhulka hoostiisa oo ku taala isbitaalka Yurub ee Khan Yunis in meydadkooda la helay. ururka Hamas ayaan ilaa hadda ka falcelin wararka soo baxaya ee la xiriiray in la helay meydka Mohammed Sinwar, isla markaana Israel u soo rogashay in wararkaasi talaadadii dhacay ay ku disho. ururka Hamas ma diidin mana uusan yeelin ilaa hadda, balse meesha ugu dambeysa ee la sugayo xaqiijinta dhabtaan ay ka imaan karto ururka Hamas ayaa ah. saraakiisha Israel waxay ku tilmaameen Mohammed Sinwar inuu yahay mid ka mid ah xubnihii ugu adkaa ee ururka Hamas iyo hogaamiye halis ku ahaa Israel. Sinwar oo 49 sano jir ayaa sidoo kale waxa uu ku lug lahaa dhammaan howlgalladii ka dhanka Israel ee sabab u noqday in awood military oo sala adag ay yeelato ururka Hamas. waxay Israel xidhay sagaashameedkii markaas oo 9 bilood xirnaa. mar kale ayaa 3 sano dheeraad ah xabsi la geliyay, iyadoo sanadkii 2000 uu xabsiga ka baxsaday. waqti ugu dheer wuxuu u xirnaa maamulka Falastiiniyiinta ee daanta galbeed, markaas oo ay ku hayeen xabsi ku yaala Ramallah, halkaas oo meeshii ugu dambeysay ka soo baxsaday. Mohammed Sinwar ayaa magaciisa waxaa si weyn loo maqlay sanadkii 2006 kadib markii uu diyaariyay howlgal gaar ah oo lagu soo qafashay askari ka tirsan ciidanka Israel, kaas oo ugu dambeyntii suuro geliyay in xabsiga laga soo sii daayo ku dhawaad 1000 maxbuus oo Falastiiniyiin ah oo ku jiraan xubno muhiim ah oo ka tirsan ururka Hamas. magaca ugu caansan ee markaa la soo sii daayay wuxuu ahaa Yahya Sinwar oo walaalka ka weyn. dhinaca kale, warbaahinta Sacuudiga ee Al-Hadad ayaa xaqiijisay war kale oo ay goor sii diisay oo la xiriira in kadib markii la xaqiijiyay Mohammed Sinwar meydkiisa inay gacanta ku dhigeen ciidanka Israel oo laga helay Khan Yunis, in hadda sidoo kale Israel duqeyn ay ka geysatay bartamaha marinka Gaza, gaar ahaan xeelada Nusrat, in lagu dilay Zakariya Sinwar oo ah walaal kale oo la dhashay Mohammed Deif, iyadoo la xasuusto in sanadkii hore iska horimaad toos ay wada galeen Yahya Sinwar iyo ciidanka Israel in koonfurta Gaza gaar ahaan Rafah lagu dilay Yahya Sinwar. waxaa xigtay duqeymaha culus ee 10 tan ah oo Israel ay ka geysatay koonfurta Gaza, in hadda la sheegay in lagu dilay Mohammed Sinwar. weerar kale oo Israel ka geysatay bartamaha Gazana waxaa lagu dilay bay leeyihiin Al-Hadad Zakariya Sinwar, kaas oo ahaa bare dhigi jiray jaamacadda Islaamiga ah ee marinka Gaza. ilaa hadda ururka Hamas ayaan waxaa la soo saarin xaqiijinta ugu dambeysa ee la xiriira sheegashooyinka Israel iyo warbaahinta Sacuudiga iyo Israelba ayaa goobta laga sugay waxay noqonaysaa ururka Hamas. waxyaabaha ku soo kordhaado ee biidmo isla xilliga soo baxayaan aad ka heli doontaa kanaalkan YouTube ee Imaan Jama. mar kale intaanu kulmayna sidaas iyo amaan Allah.